Soomaalina way ku filan tahay suulinta khilaafaadkeeda waa amurta ay ku saasan tahay faaladeena warku waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2030 sanadood laga joogo xilligii ay ka baxday midowgii Soomaaliya hantida ugu weyn iyo waqabadka ugu qaalisan ee Alla ku galaday waa nabadgelyada iyo amaanka oo ay ka gaadhay in lagu tilmaamo xidigta xasiloonida geeska Afrika tacabkaasi nabadgelyada iyo dowladnimada waxa kaalin ku leh dhamaanba waxgaradka ka soo gala jeedo gobolada dalka oo dhan iyadoo ay jiraan rag halgan adag u mutay isla markaana dhiga u shubay jidkii dheeraa ee loo soo maray xasiloonida dalka iyo nabadgelyada cagahaada ku taagan ee ga jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo qof iyo qaranba ay tahay inaynu ugu mahadnaqno eebe si uu noogu siiyadiyo waxaa lama huraan ah in Soomaaliland ay sii xoojinayso hanaankeeda wada hadalka iyo isqancinta si xal loogu helo khilaafaad kasta oo ka ogma Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa kale oo daruuri ah in hoggaanka dalku uu xilliyada qaar ku dabciyo xarkaha siyaasadda si looga hortago kala qaybsanaan dhinaca quluubta oo dalka ragaadin karta haddii aan laga hortagin oo aan dhugmo loo yeelan sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah ee Hungariyeen iyo talada dalkuna waa inay yaqiinsadaan in hoggaanka dalka lagu gaari karo oo kaliya dariiqa doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay leedahay cadaw badan oo sanadkan aad hanqaltaaga ula soo kacay kadib markii kooxaha wanaagsan ay ku soo duuleen dagaal ay garideen laascaanood si ay u naafeeyaan dowladnimada Soomaaliland asaatee 7 bilood ee la soo dhaafay waxa dhinacyadii isku soo garabsaday dagaalka laascaanood hortooda timid in aan la loodin karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland cadawga Soomaaliland wuxuu aad u wadwaday maalmahan kooxaha dhalinyarada ah ee gashay buurta Gacaliba iyagoo hilmaamsan in Soomaaliland dhaqan u leedahay inay maaro u hesho khilaafaadkeeda sidaas daraadeed waa in laga feejignaadaa wixii dhagxumay noo soo jeedi kara ee tumaati ku noqon kara qaranimada qiimaha adag inagu joogta oo aan gali karin safaada ugu dambeyntii waa in jiilasha siyaasaddu la yimaadaan u helanaan iyo wadaniyada ay ku gaadhayaan xal iyadoo aan laga hor imaneynin go'aamada hay'adaha ku shaqada leh ay ka soo saareen jadwalka doorashooyinka oo ah mid lagama gudbana waxaana ay cadawga arintaasi kala kulmi doonaan hungo iyo qaracan marka uu Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhamaysato khilaafaadkeeda intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa faaladda warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax waxaan idin la socodsiinayaa anigu waa Suhaib Cabdi Goole.